waa qaybtii afaraad ee sheekada waana qaybtii ugu dambaysay waxay inoo maraysay markii lagu qabtay wiilkan in uu keenayo gabar kale oo weliba iyagu ay saaxiiba yihiin ileen iyada ayaa isbartay waxay canaanatay gabadhii oo ay ku tiri saaxiibadii ayaad ahayd mana filaynin inaad meeshaad iga soo gelayso waa ay barbarayday waa laga jeestay haddana waxaa lala hadlay odaygii oo waxaa lagu yiri adna waxaad damacsanayd inaad khiyaanadaas samayso soo maaha meel aan ka bilaabo ma lahan waxa sameeyna garan maayo waad i wada khiyaanteen balse ninkii ayaa soo booday waxa uu damcay inuu gacanteeda qabto waayna ka diiday waxa uuna isku dayayaa inuu sasabo balse iyadu ma ogola waxaa kaloo u sheegtay inay u qarisay kamarad taasoo ay ugu xirtay boombalo qolka dhexdiisa kadibna waxaa la tusay fiidiyowgii iyada iyo isaga waxa dhex maray waayo waxa ay rabeen inay qariyaan sababta ay u timid guriga waxa uu isku dayayaa inuu sasabo si ay u ogolaatay iyada balse waa ay ka diiday marnabana umaysan ogolaan labadoodan way ay baryeen wayna tuugeen marna way u diiday oo waxa ayna tiri markii horeba heshiiskiinna anigu imaad ogeysiinin haddana waad bixi kartaan oo guriga iga baxa ninkii isagoo iscunaya marna ooyaya ayuu gurigii ka baxay iyaduna waxa ay iska fadhiisatay halkii fadhiga iyadoo leh wax kastoo aad samaysaba saaxiibkaaga ha barin saaxiibada waana sheeko dhab ah oo in badan ka dhacda nololka Soomaalida